بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتي وان اون اكسن هرتا وين لا سوتاي ميل بوجوكتان يسل بودن داون اسن وقتو هيدين وانا دو اد كما سنتين دا ويسدين قودبدو وركو ودر كرون وها كميد حلبان برخد بطون او سياسي ريال سومالان او مر او دحمري سوق هارغيس الكرمي ارين اهد ونحن بدن sidoo kale waxaan eegi doonaa maamo waayeel ah oo dhulka isku tuurtay iyadoo waliba ka hadashay xaggii Cabdimaalin Muuse Cabdoon. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada iyo waliba siyaasiyiin aad u fara badan oo ka falceliyay hadalkii uu soo kasoo yeeray dad qaar ka mid ah oo ku tilmaamay Cabdimaalin Muuse Cabdoon inuu ahaa nin kaafira. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaado. haatan ku soo dhawaada qodobadaasi oo fidsan. xildhibaan Barkad Jaamac Batoon oo ah siyaasi caan ah ayaa mar uu dhexmariyay suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay haweeney. haweeneydaasi oo ah mid waayeel ah ayaa waxay looga qabsatay xildhibaan Barkad Batoon. xildhibaanka ayaa yaabay isagoo waliba la fajacay arrinka maamada weyn ee sameynaysa oo jilibkiisa qabsatay. xildhibaanka ayaa hal mar kusoo jeestay uu yiri ahaayo maxaa khaldan in waliba isagoo kor usoo qaadaya. hooyada ayaa waxay u jawaabtay ninka Cabdimaalin Muuse Cabdoon la yiraahdo ee xiran inuu ahaa ninka keliya ee ayada caawin jiray. waxa uu keeni jiray cunno iyo sidoo kale waliba biyo iyo wax walba u baahata. waxay xildhibaan Barkad u sheegtay in ninkaasi uu ahaa ninka keliya ee nafsadeeda ka fikiriyey. waxaa nin aniga garabisiinayay oo aad iyo aad u agtiida qaali ugu ah siday jiray. haddaba xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa ninkaasi wax dembi ah ma laha, waxaa lagu soo oodiyeyna waa wax kama jiraan inaad ninkaasi xabsiga ka sii deyso ayaan had la ogaado qabsaday, ayay tiri maamadii waayeelka ahayd. xildhibaanka ayaa afka gacanta saaray isagoo waliba yaabay arrinkan maamada weyn ku dhaliyay inay jilibkiisa qabsato oona sabab u ahay xarigga Cabdimaalin Muuse Cabdoon. xildhibaanka ayaa mar uu shir jaraa'id u qabtay wariyayaasha reer Hargeysa ayaa sheegay in ninkaasi wax dembi ah u lahayn, wuxuuna go'aansaday madaxweynaha dowladda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland inuu garab siiyo Cabdimaalin Muuse Cabdoon una kasoo saaro xabsiga. dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ku eedeeyay Cabdimaalin Muuse Cabdoon inuu ahaa dembiile ayaa haddana ku dhawaaqay inuu yahay ninkaasi nin diinta ka baxay oo kaafira. ilaa hadda ma jirto wax caddeyn ah oo ninkani Cabdimaalin Muuse Cabdoon lagu gaaleeyay. dadkani ayaa waxay u badan yihiin dad aan wax baranayn waxna garanaynin, cid walba oo ay fikra khaldan ka arkaan ama ka aaminaanba ay gaalinayaan. haddaba waa la wada ogyahay Cabdimaalin Muuse Cabdoon ninku ahaa iyo waxa uu tiray rajadii bulshada uu ka lahaana cid walba waa ay ogtahay. waa nin samafala ah, waa nin wanaag u shaqeeya, waa nin masaakiinta caawiya, waa nin xaqiiqada aan ka gabanin, waa nin runta ku dhinta. haddaba in ninkaasi ma la oran karaa waa nin kaafira. dadkani ayaa loogeen inay wax lacaga soo qaateen oo ay ku araqladaynayaan Cabdimaalin Muuse Cabdoon oo ay rabaan inuu kusii jiro xabsiga. haddaba ma fiicno qof aan waxba galabsanin ama qof dembiile aan ahayn in lagu tilmaamo waa dembiile, misna xabsiga la sii dhigo. haddana markii maxkamaddu go-aan ay soo amartay oo ahaa ninkaasi inuu dembi aan lahayn, mar kale haddana raxfaan laga qaato ninkaasi oo weli xabsiga lagu sii hayo. haddana dad qaar siyaasiyiin ka mid ah ayay ku tilmaamaan inuu yahay nin kaafira. runtii waa wax aan laga naxo, waayo nin muslim ah oo in yiraahdo gaal ma banaano waa arrin aad iyo aad u fajac badan. waxaasaa ku hadlayana waa madaxdii Soomaaliyeed ee la rabay inay dalka wax ka bedelaan. haddaba dadkani oo isugu jira dad waaweyn iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiin caan ah ayaa gaaleeyay Cabdimaalin Muuse Cabdoon, mana hayaan sabab xaqiiqaha ay ku leeyihiin ninkaasi waa gaal. su-aashaas weydiinta mudan ayaa ah qof hadduu yiri diinta islaamka kan oo qaadeen, ha
nihin lagu tilmaamaa gaalmiso waa in garab la siiyo. Haddaba waxa daaladaha ma jirto alla ka cabsina warkiisa bada. Cabdimaalik waa uu xiran yahay weli, xabsigana waa uu ku jiraa. Fadlan waxaan kaa codsan inaad daawada inaad sheegrayso muuqaalka si uu gaaro dad aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa sheegreyntaada in lagu soo sii daayo Cabdimaalik Musoldoon. Dhanka kale, Muuse Biixi iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiintiisa aadka ugu dhowdhow ayaan ilaan hadda fargelinin arrinta Cabdimaalik Musoldoon. Cabdimaalik ayaa la og yahay inuusan wax dembi ah lahayn, welina waa uu ku jiraa xabsiga. Haddaba nin aan dembi lahayn sidauba xabsiga ugu sii jiraya waa su-aasha meesha taalla, oo way iska caddahay in Cabdimaalik Musoldoon lagu haysto xaq darro. Marar badan ayaa la isku dayay in ninkaasi la dilo oo nafta la dhaafiyo, balse tiisa ayaa wax ka dhinayd. Haddaba waxaa u baaqaynaa dhammaan madaxda iyo weliba Muuse Biixi inuu ninkaasi Cabdimaalik Musoldoon ka sii daayo xabsiga maadaama uusan lahayn wax dembi ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaaray gobolka Hiiraan ayaa sheegay in saakal badweyn uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada booliska iyo kuwa sida gaarka u tababaran haramacad ee la geeyey halkaasi. Iskahorimaadka ayaa ka qaraxay gudaha saldhigga baladweyne, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi ku daray in dagaalkan ciidamada haramacad ay ku dileen taliyihii saldhigga booliska ee degmada baladweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurjoogi oo ku sugnaa saldhigga xilliga ay dhacaysay israsaasiinta u dhexeysay labada ciidan. Sida warbaahinta ogaatay, dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii isfahmaha uu soo kala dhexgalay labada ciidan, kaas oo ka dhashay dad lagu xiray saldhigga. Xaalada ayaa weli aad u kacsan, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan xiisad ka dhalatay dilka taliyihii booliska baladweyne. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay horey u soo horjeesteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramacad ee hadda dilka geystay, kuwaasi oo daraasado darteed loo geeyey halkaasi. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli haatan baladweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudla Xuseen oo heshiis la gaaray reer baladweyne kadib kulamo istawajooga oo ka dhacay xarunta Hiiraan. Dagaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixidalkii daafaca caalamka naga soo gaariyey. Warka markay xigeen taa kulmi doonna sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.